cabasho aan u gudbinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ugu gudbinayo go'aanka aan gacanta ku hayo oo la bixiyey 1979-kii oo ay ku qoran yihiin 4 qof oo maanta anigu ka noolahay. 3 qof oo kale way dhinteen, waxaa ka mid ah hooyaday iyo 2 nin oo kale, Ilaahay ha u naxariistay, iyo aniga ayaa ku qoran. Go'aanka dhulkan lagu siiyay adarkaysay ay ka muuqato astaantii barkadii ay ka dhex samaysay. Waxa dhacday inuu maareeyay hore dekedda Berbera uu hakis ku soo rogay dhulka ummaduba ay leedahay oo uu yidhi waa danguud. Cali Xaaji Cumar Maxamed markii labaadna uu isagu u soo samaystay waraaqo uga soo samaystay caleema reexaan 500 oo mitir oo isku weera oo dhulkayagii gelaya oo aa aragtaan oo uu yidhi waa dhul anigu aan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu cabashada horta marka hore hoos u eego. Maayorka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin waanu sheegay wuu ogaa, wuu hakiyey. Haddana wax dhacay oo kaasoo uu fasaxo deyrku uu socdaa jagadayadiina uu gelaya jagooyin kaloo dadleeyiina uu sii dhex marayaa deyrku. waxa weeye haddii nin walba 500 iyo 500 la siinayo dadkii dhulka hore u lahaana dhakada laga marinayo oo kula shiro koobayo waraaqo xaaraan oo uu ka soo samaystay wasiirka hore Hawlaha Guud, waxaan leenahay madaxweyne intaan meesha laysku layn dad agoona baa leh, go'aankii waa kaa halkaan ku soo bandhigay, aniga ayaa ka mas-uulahaa. Berbero oo dhan baa noo taqaanay dhulka. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inuu dhulka la joojiyo oonu gaarin dhulkayaga. Gabagabadii waxa uu fariin la xiriiray arrimaha dhulkani uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan kuu sheegay magaalada Berbera madaxweyne waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo ay ciidamo fara badan iyo saldhigyo fara badan iyo dowlado fara badan oo baawar la isaga dambeeyeen. waa magaalo raad iyo taariikhi taalo. raadka iyo taariikhaha yaal waa magaalo afarteeda koono hub iyo saanad ku aasantay. waa magaalo madaxweyne waxaanan garanayn inaan u kaba sheekeynayo. dukumentkeedii baan hayaa, cadeymaheedii baan hayaa, mid walba waan is dul taagaya. haddii lay duro layla ka soo saar qaar baan dibadda ka soo dhigaya. madaxweyne waxaan kuu sheegayaa dhulkani taariikh uu jaraya Soomaaliland, dhaqaal uu jaraya, dhoobada iyo busaaraddeenu kaga baxaynaa, aqoonsi baynu ku helaynaa, ummadda adduunyada iyo caalamka Ilaahay bay noogu soo joogsanayo oo garteenna Soomaaliland had iyo jeer waxay ku doontaa caalamka noo joojin waayey. waa laynoo joojinayaa, waa laynoo garqaadayaa Soomaaliya iyagaa u sabab ahaa inay ciidan siiyeen ay ka iibiyaan Berbera. magaalada Berbera 3 kilomitir iskuweerka ee laamigu ku wareegsan yahay mooye ma jiro meel degdegaan. dhulkan ay bixinayaan dadkani ama golahan deegaanka ahaado ama kuwii ka horreeya ahaadee dhul la bixin kara maaha. waa saldhigyo military, waa meel saanada iyo sunu ku aasan tahay. waxaa loo baahan yahay madaxweyne inaad wax ka qabato, wax allaaliya wixii cadayma, cidna bilaash isagama eedaynayo.